وماستها فاضمة رتي وحكو الشيء وحيابها دعاية مع الماء وح قلبي إسلام كورون معه قلبي الصومال كورون معه حتى إن بدنا نكهل البرامج كان دتكو وحقو باني وعيقلين دتكو وحقو باني إن وحلو الشيء دتكو دينتي أيجا إيلا هاين فهم بدنا كمان قبل كبنادر نوع يقلين بالشو بدن ما سمعيو علوم ماذا نوع يقلين بالشو بدن ما سمعيشو وحلو باي وحيته شعب كان دقن مقالة مقدشو إن مسؤوليد أدوه لسكسار إله قرآن كسوع كليه هن اللباس لكم وأنتم اللباس لهن أيجنا نربى إذين إذا كان نربى أتين قبل دين حريص تلاقي ربى إلا سكون حريص فملك لقربه فملك أساس وحقه دينته إلا واتو قرآن كل سفيري كليه وجعل بينكم مودة ورحمة ده دينا وحكينا كل جعل إن حريص حد كل جعل إن حريص دجن والزدلا معناه ضد كامرك أصل جور كودي وحلقة بقى إن بلوت ساميسو وحلقة بقى إن سراد لعنة يجرتو وحلقة بقى فير نيك ناكت وقبل جبيو نيك ناكت وقبل عجينيو نيك ناكت وقبل جورعيو نيك ناكت وقبل معناه هبين مدو دليو معناه هدي وح يهويني نيك كده دليسو شلق سكر وحنون بدن أركي وكاران كده عادي oo abo ilmo oo soo kuriyay hooyadii in is dagaaleen wacatay ilmihi ilmihi ee wiilki wiilashi dhalay dhaxdoode odag ay ku dileen macnaa waa arin kale oo argagaxle waxa maqlay oo kala daru salaam nimba naagtiisa guriga meedka laga helay ninkana waa array waxyaabaha la yaab kale maalmahan soo badanayo waxay tahay loona baahan yahay ka dowlad ahaan ee ka shacab ahaan ee ka culimo ahaan ee dadka u olay arrimaha bulshada inay ka shaqeeyaan siiba idinka wariyalaatiina ina qabatiin doodo wax ku ool ah bulshada wax lagu fahamsiinayo waxa mashruuc Allah ma jiree dadka moogtay wixii la sameeyo mashruuc ay u maleeyaan dadka waarto waa dhimaraa dadkan waa la isku fidneyna fidnada waa jirta fiiri ilaa quraanka suu ku leeyahay wajacalna baadakum li baad fitna qaarkiina qaarka kale waxaan ka ilaa fitan atasbiruun wa kana rabbuka basira macnaha hadaa sabriisin hadaa sabriin ba waxa loo baahan yahay waxay tahay markaa muhiimada gaar kale waxay tahay dadkan diinta ayaga macnaha lagu koray lagu asbaabi waa ka tageen maxay Allah subhanahu wa ta'ala uu imtixaanaha qofka imtixaankana waxa laga yaabaa in dhaqaal la'aan dadka heeso waxa laga yaabaa dadka balwad inay xun ay jirto marka dhibaato noocaas ah jirto bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin rasmi mid kale guurarka hadda wadamada hadda Malaysia kale Soomaali hadii laga dhigi lahayd dhimaba imaaleen dadka inteena guursan hadii la bari lahayd waxa jira kitaab Allah tuhfatul arus hadii aruska dadka hadii la bari lahayd horta waa maxay guur akhlaaqiyan guurka fahamul guur dadka isguursana xuquuqadka isku leeyeen maba la baraa dadka dibka marka jira waxay tahay dadka inay isdilaan way fudud tahay in la isfuro way fudud tahay in la isdhibaato way fudud tahay marka taas keenaysa bulsho waxa u baahanahay aniga ka xiliban ahaan iyo ka culimo ahaan waxa aniga matalaa shacabka Soomaaliyeed maalin walba inaan ka hadalno diyaar u nahay waxaan rabnaa marka dood wax ku oola oo barxad banaan in la isku yimaado ummadan lagu wacyigelinayo in la helo waa qasab dadka marka la isku dirayeen mas'uuliyiin leeyihiin waxa la rabaa ninka la guursanay sidiisaba in laga baaraan dego akhlaaqay mudhisin yahay ma ku dhibaatay kar anuu waxa la yaabana waxa lagu leeyahay mashruuc war mashruuc ma jiree dadkan stress ka kabatay Soomaaliga stress ma xamili karo marka ugu dambeeyay wax dilay kana qaray marka xal kale oo asiisilay ku bixi kara marka wax dilayna miirkiisu soo laabanay wuxuu leeyahay hadda macnaa la badbaadi wax raraa oo urda fiir intan wax dilayna kama fikirin marka dhibkaas ajiro abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada